agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaru waxaanu yidhi waa fun buu garoonka xashiishku u yaallaa laakiin deegaanka koob iyo saddex kamay axmed dhagax dadka ku nool ayaa habeenkii ku daadiya xashiishka taasina waa gef waa ceeb in beel dhan ama deegaan dhan la yidhaaha garoonka ayaa xashiish ku daadiya wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha waxaa jira garsoorayaal aan mushahar baqaado cabdirashiid cadiid yaasiin muddo 7 bilooda ayuu xilka hayay waxaanu dhistay gurigii ugu weynaa oo masalaha ka dhisan ha ku lacagta ka keenay in lala xisaabtamo hanti dhowr weliba la geliyo ayaanu baahannahay wuxuun baa jeclaa dhowr qodob inaan ka hadlo oo ku saabsan shaqadayda dhallinyarta ee ciyaaraha saad la wada socoteen maalin dhoweytoole isuduwaha ciyaaraha gobolka maroodi jeex cabdiraxmaan jaamac roblashina karaacayn waxa uu magacaabay tababaraha xulka gobolka maroodi jeex tababaraha kooxda kubadda cagta ee booliska ama goodig loo yaqaano jamaaljanta waxaa hor istaagay oo diiday agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha xaqna ma laha mana hor istaagi karo xagga ciyaaraha markay noqoto magacaabista tababarayaasha waxaa xaqule isuduwaha gobolka maroodi jeex sidoo kale waxaan ka hadlayaa saad lada socoteen maalin dhowta waxaan idhi qodobaan ka sheekeeyey iyo in garoonka hargeysa stadium xashiishka uu ka buuxo suuliyadu ay buuxaan dhaliilaha soo jeediyey dhaliilihii agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaru isagoo burca joogigii soo jawaabay waxaanu yidhi waa run buu yidhi garoonka xashiishku u yaallaa laakiin deegaanka koob iyo saddex kamay axmed dhagax dadka ku nool ayaa habeenkii ku daadiya xashiishka taasina waa gef waa ceeb in beel dhan ama deegaan dhan la yidhaha garoonka ayaa xashiish ku daadiya waxaa jira agaasimaha guud waxa uu sameeyey inuu xirxiro ciyaartooygii magaca iyo sharafta ee karaamada lahayd waxaa imika xidhan cabdishakuur isco oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee maalgashiga cabdishakuur wuxuu ku xidhan yahay habeen dhowto cabdirashiid aadna horteeda uu kula dagaalamay ciyaartooy isagoo baaskoola sita ciyaartooygii ay dagaalameen ayaa inankan u agtaagan baa ku qoslay wuxuu imika ninkaas ku xidhanyay maxaad u qoslasha markii aan dagaalamayay waxaasina waa sheeka inu aada iyo aada inagu cusub wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha waxaa jira garsoorayaal aan mushahar ba qaado oo ilaa imika aan guna qaadan laakiin maalinta ay ciyaaraha qabtaan wax qaataa halka haddaan ku celinaya halka uu cabdirashiid inankiisi gareedheew ka dhigay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha waana caddaynteedi wixii hore waanu haynaa cabdirashiid wuxuu hor istaagay kooxda ilaalada xeebaha oo ee usoo baxday oo loo ballanqaaday in mushaaharkoodii iyagoo 54 ciyaartooya ayuu cabdirashiid hor istaagay waanu kasagareeyey 54 kaa ciyaartooy maanta xaq iyo xuquuq waxay lahaayeen waxaa hor istaagay cabdirashiid cadiid yaasiin kooxda kubadda cagta ee la yidhaha bafaria oo ka mid a kooxaha heerka saddexaad oo xidhiir ku aqoonsaday inay ka mid tahay kooxaha seerasiida wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qaadatay mushaharkiina uu bilaabaysay waxaa hor istaagay cabdirashiid cadiid yaasiin cabdirashiid cadiid yaasiin wuxuu kusoo koray oo uu deganaa garoonka hargeysa stadium annagaa wada deganayn iyo khadar jiilaa jaamac cabdirashiid cadiid yaasiin cadaawad gaaru wuxuu u hayaa ciyaartooyga kasoo jeeda deegaanka iyo dhallinyarta ka shaqeysa garoonka kubadda cagta soomaaliland 4 ciyaartooy oo mushaharkoodii joojiyey kooxo loo aqoonsanayay seresi oo shahadooyinkoodii hor istaagay cabdirashiid cadiid yaasiin tartanka maanta socda ka socda hargeysa stadium lacagta kasoo baxda halkuu geeyaa cabdirashiid cadiid yaasiin muddo 7 bilooda ayuu xilka hayay waxaanu dhistay gurigii ugu weynaa oo masalaha ka dhisan ha ku lacagta ka keenay in lala xisaabtamo hanti dhowr weliba la geliyo ayaanu baahannahay garoonka kubadda cagta ee gobolka saaxil ee berbera
waxa laga qaadaa ciyaar walba lagu ciyaaro $30 $10 oo kamid Cabdirashiid Cadiil Yasiin baa loo soo diraa. Wuxuun baan halkan maanta aada iyo aada u cambaareynayaa tababaraha loo doortay xulka gobolka Maroodi Jeex ee jamaacante Cabdirashiid hor istaagay. Taasina waxay gaf ku tahay heshiiskii maanta dhowta aynu wada daawanay ee ka dhacay gobolka Sanaag ceer gaabo ee madaxweyne Muuse Biixi uu kula kulmiyey beeshii warsingeli waxay ku codsatay inay ka muuqdaan Somaliland. Jamaacante waa nin warsingeli ah. Cabdirashiid Cadiil Yasiin wuxuu ku hor istaagay ninkaasi inuu nin warsingeli yahay oo aanu qaban karin xulka gobolka Maroodi Jeex. Taasina waa ceeb, waa gaf baan leenahay. Hadda waxa aan hadalkayga kusoo gebagabeynaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha qabi awo baan leeyahay. Shaqaalaha waad u fiicantahay, horaan kugu yiri waad u fiicantahay, laakiin shaqadaada kuma fiicnid. Haddaan kuu sheegaya wasaaraddaada waxa ka socda warka ma haysid. Awooddii wasiirka waxaa isticmaalaya Cabdirashiid Cadiil Yasiin. Cabdirashiid Cadiil Yasiin waxaan doonanaa inuu soo cadeeyo sharciga hor istaagaya isuduwaha ciyaaraha gobolka Maroodi Jeex. Tababaraha uu magacaabay cidda hor istaagi karta Cabdirashiid waxaan leenahay hodheelada intaa timaadid adigu baaskoolsitaa ee ammaana ma odhan kartid ciyaartooyga, laakiin wixii aad qabataa lagu ammaanaya. Xogaya iminka waxaad ku eedaysay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha eedo kala duwan oo ay ka mid yihiin musuqmaasuq iyo hanti ummadda oo ka dhistay hanti guri. Maxaad ku caddaynaysaa aan ahayn eedaad jeedinaysay caddeyn? Maxaad u haysaa gurigaas uu dhistay inuu hantida ummadda ka dhistay caddeyn? Maxaad haysaa soo bandhigaysaa? Dee waxaan soo bandhigannaa Cabdirashiid, dee anaga si fiican baan isku naqaanoo, dee aqoon baan isku leenahay, dee dhaxal uu helayna ma jirto. Oo dee markuu qofku dhaxal helaabo la yidhaahdo meeshaa dhaxal buu ka helay, mushaar ku qaatayna dee waan ognahay. Musuqmaasuqa waxaan kugu caddaynayaa ku tarifaka lacagaha uu ka gurto garoonka, jeegag uu la baxay oonu soo bandhigano, siminaaro u yidhaah waan qabtay, lacaga uu hay-adaha ka qaato waxaasoo dhan ka dhistay. Ma jiro mas-uul todobi loo xilhayay oo guri intaa la eg daa dhisan kara. Anaga xataa yaru joogno guri intaa la eg intaa kusoo dhisan kari weyne. Waxaad si ka hadashay garoonka sidoo kale oo aada sheegtay inuu xashiish iyo qashin yaallo, isaguna dee uu hadlay mu odhan deegaanka ayaa xashiish ku shubaa, laakiinse aduu si shaksiyana ku weydiiyey eedi adiga uu kuu jeediyey inaad deegaamayso, adiga ma kula saxba? Dee tadhase makuu ku leeyahay? Tadhase geedka biyaha la-aanti miyuu baxaa? Tadhase dee reer buu kasoo jeedaa? Tadhase xashiishka daadiya? Waa arba xashiish ku daadiya garoonka. Asalaamu calaykum.